waxyaab laad ka arkaysaa isfahan brosom golaha geela waxa yaalla ninkaana iiga yaabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, bulshada saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran kanaalkeenna IPS ama isfahan brosom. War qabiilkiina dilay iyo aniga qolaha ii keenin. Maantayta waxaa halkan ila fadhiya walaalkay qaaliya Cabdikhaaliq oo ah ninaana iskiin baraynin sababtoo oo ah isfahan brosom xaqlayaasheeda inuu ka mid yahay. Waaba idiina caddahayba sababtoo ah xilligii aad arki jirteen ninkan bulshadiin ma soo gaarin. Wuxuu ka soo horreeyay macalaa Harwax iyo Gafuurdibi. Galabtana waxaan rabaa inaan kaga naxsado su'aalo yar yar oo kaftana dhaqankii baana rabaa iyo waayo waayihii iyo wixii la soo maray, bal inaan wax yara xasuusano. Erriya cimri toona kaama rabtee ninkii carra maray wax soo celi. Saaxiib Cabdikhaaliq, haddaan su'aal iyo laba ku weydiiyo, maxaad ka qabtaa? Saaxiib waxaan ka qabaa saaxiib waa caadi, way weydiin kartaa saaxiib inagu way waxayna raggeysku dheer moogtay muddana kasoo shaqaynaynay waxyaabo badan oo xagga jiritaankaaga moogtay. Aad iyo aad aadna ugu faraxsanahay horumarkaa gaadhidi marka haddii adiga dhankaaga weeyey. Saaxiib Cabdikhaaliq, oo shaqsiyan qofka ku yaqaana waxaa tahay nin farxaana, nin bulshaawiya, nin kaftan badan, nin calool furan, maasha allah. Dee anigu waan kuugu hambalyeynayaa intaasba maanta dhallinyarada adduunka joogta kama aan arka kamana aan hela saaxiib. Horta hambalyo intaas ilaahaygii ku siiya mahadis kale. Saaxiib si wanaagsane, haddaan ku weydiiyo saaxiibow, bal aan u laabano 10 sano 20 sano kadib waxyaabihii ay bulshadu isweydiin jireen iyo golaha geela maxaa laga cuno. Cunnada golaha geela laga cuno ma ii sheegi kartaa saaxiib? Golaha geela? Gulaha geela waxaa laga cunaa cunto yaa ka cuna gulaha geela saaxiib? Yaa geela golihiisa wax laga cuno ma jiro saaxiib. Waxaa laga cunaa brother geela golihiisa ma garanayo. Horta geela golihiisa waa maxay saaxiib? Geela golihiisa waxaa u aqaanaa geela golihiisa waxaa laga geela dimir ku saayay ma taqaanaa labiisa lagu saayay waa dhexdiisa geela golihiisa. Golaha geela wallahi. Saaxiib marka Soomaalidu dee dabcan meel kasta oo la joogo dabcan inay kala lahjada duwan yihiin waa ay dhici kartaa oo ay kala lahjad noqdaan sidaasna isula fahmi weynay. Laakiin Cabdikhaaliq, oo haddaan kuugu celiyo golaha geelu waa halka geelu ku xaroodo, joogo, ku nool yahay, oo reer guuraaga marka uusa la socono geelo keliya meel lagu hayo, ragga geel jiraha la yiraahdana golaha geela ku hayaan oo halkaas la joogaan baa geela golihiisa annagu la yiraahdaa. Marka halkaas saaxiib cunnada laga cuno isbishalka ama inta badan laga cuno ma garan kartaa ma taqaanaa? Abtahada fahmi su'aasha waxa weeyaan xerada geela ka wada halka geel ku xarooday iyo fahmiga dedegan yahay meesha waxa lagu sameeya ma taqaanaa. Xaqiiqa haruur baa laga cunaa iyo qamandi iyo wax qamandi ma haruur iyo caana geel dibro haruur iyo caana geel baa laga cunaa. Hey adduunyo amuro iyo indha badan saaxiibkayga aan intaa wada soconnay haddaan kala leexannay hadda waa hadda. Ar maxaa tiri iigu celi maxaa laga cunaa xerada geela? War xerada geela waxaa laga cunaa haruur keliya tii bilbaanusha burhugays waxay waxa sheegisay rugaysigii waxa ma garta weligii ma maqalba wallah weligii ma maqalba wallah. Oo inaadeer geel jirihiinu ma haruur bay cunaan iyo qamardi? Anagaa waxaa waraa haruur iyo qamandi iyo yidaa iyo muhammad iyo waxaas. Saaxiib aad bay haddaba u kala duwan tahay, baan rajaynayaayo dee gola geel anagu xataa golaha geela waan soo joogi jira laftirkiigu ma ogti. Dee bahalkan la yiraahdo ruubka ama burxabaalka ama burhogeyska ama buryuhuudka af soomaaliga lagu yiraahdo magacyada badan leh baa geela golihiisa laga cuni jira. Laakiin ruubka waad garanaysaa soo maa? Kucelis golaha geela waxaa laga cunaa inaadeer ruubka bahalka la yiraahdo ama burhogeys ama buryuhuud ama burka la dubo ama burxabaale see wuxuu jiraan maada tegin weligaa golaha geela? Saaxiib waa tegay anigu golaha geel wa or gelibo saaran gelo bilood baan geel raaciya ka wadhay hey. Geel waa raacay laba bil baan maleynaya hey. Labadaa bil anugu waxaan arkay anugu indhahay waxaa garanayay anugu xaggiga dhaqanka u leenahay waa haruur
يكرين تعال عني وروح يا بكرة دي لكن برويس كي واحد ما معي البرويس كان هو شرح برويس كان كوش شرح صاحي بركة انتي اللي صوغة تو وويل لغو شبو حوغا يرو اسباع بيه يرا لغو قصو سالو وغو داديو بركة ويل رفاتينا يا مفهم ايسا مركة الرفاتية كدب ولا جوجين يا واحد بظن ما قاتبية يا أسبكري وقاتها ولا جوجين يا ولا ديارنا يا حلق اللي دياري أنا ده وحلا سوق را غريان عود اللي يراهدو همر أما رمي هذا النوع اللي يراهدا الله سوق را حاوم يا حاب الله سوق را أولي بحاب هذا أدق مرك الدب على الشدات دب كمرك اللي شدك دي دخول بو قريوه سميان ادق دخول ادق بي سميان دخوشا ادق بل چچبيا ولا صفا ميل با سدا سلو ديغا ماركا بركا كوركا لغا سارا ان دي سا ادق دبنا ادغو اما دقيقه دا ان دهي سا اديان اورنيغا رالي اهو وخا لا سميي سيدان انتي لوغا دجيو عيد سا لو كلا خارا لا دخغليو لوغو سو روغا بحوليه با كوركا ساس وا مرحله ده كلا دوانو ادغو دي بركا ديارينتي سي او ما اوغيد ميا وريا ران ما عرفنيو وليجي ما عرف ها صاحبو مركا نيو عبد الخالق ونولوشي وي سبد شي هذا عروش شيكا عندها وتورونه هي بي سباديه ما طال نغا دايو bulshada qaaliga ah ee ku xiran isfahan brosom barnaamijka aan ku xasuusanayno bari samadka qaybtii salaabada dhawaan fiisha maadaama uu dheer yahay insha Allah nolosha cusub ku soo dhawaa la dhaabogti si wanaagsan marka maas baad qaadanaysaa saaxiib